طب خلاص ما ميت كده صبح رواق. dabaqyo ku yaala degmada Holwadaag ee gaar ahaan suuqa Bakaaraha ayaa xalay isku dumay oo laba aha waxa ay si saameeyeen guri hoose oo dabcan dad qoys ay degnaayeen waxa wararku ay sheegayaan in gabar iyo hooyadeed ay ku dhinteen guriga hadda iga dambeeya dadku ay ku xunsan yihiin sidoo kale la raadinayo gabar kale oo qoyska ka mid ahayd ciidamada amaanka ayaa xalay ilaa saaki halkan jooga ambalaasti ayaa joogta dadweyne far badan oo xaafadaha ka kala yimid ayaa iyaguna waxay wadaan gurmadka lagu samata bixinayo qoyskan dhibaatoodu ay gaartay waxaana hadda la raadinayaa meedka gabadha kale ee la sheegay in qoyska ay ka mid ahayd dadka eelada ah oo aan la hadalnay inkastoo hadda ay mashquulsan yihiin oo runtii xaaladda ay ku jahwareersan yihiin waxay noo sheegeen in gabar iyo hooyadeed ay dhinteen meedkiina xalay la saaray oo dabcan mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho la geeyay bal waxaan isku dayaynaa inaan dadka ehelada helno ama dadka kale ee iyaguna halkan jooga ee qoysaska ah waayahay waxaan markan la taagnahay gurmadka degdega ah ee dawladda hoose ee ambalaasti iyo dowdamiskii soo dhow walaalkay in la xalay baad meeshan joogteen sabay wax u dhaceen waa dhow hani meeshan waxba ilaahay amarkiisa ay ku dhacay la'aan waa masiibo rabaani ee dad masaakiin ah kuwa hayo loobay anaga intaas aan ka ognahay waxaana nahay gurmadka gobolka degdeg gobolka banaadir dhacdo walbana inaan ka jawaabno oo bulshadeena shacabka u shaqeyna diyaar u nahay kulli dad masaakiin ah maama iyo gabadheeda ku guurnaday wiil yarna xoogay waxba dhaawac yar kasoo gaaray gurmadka degdega gobolka banaadir abaara 4 saac ayaa imaana xalay halkan markii dhacdayna la soo wargeliyay si degdeg ayaa ku soo gaarnay markaan imaanay shaqadeena ayaan qabsanay waxaan ka soo saarnay laba qof oo meed ah oo haween ah duqwaayeel iyo gabadheedi ilaa haatan waxa u taaganahay inaan shaqadeena gudano waxaa kaloo jirto oo lagu wargeliyay inay ku maqan tahay gabar 14 jir ah haddii ilaahay karaan laqdana waxaan dadaal dheeraad u galeynaa insha Allah sidaan ku soo samata bixinay iyadoo nool iyadoo caafimaad qabto iyadoo dhimid labada waxaan u taaganahay anagoo waajibaadkeena gudanayna inaan ka jawaabno waa mahadsantahay waaxda gurmadka degdega ah dawladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dabcan ambalaas kala duwan ayaa halkan joogta oo xalay xilli dambe yimid ilaa saaka soo gaaray waxayna wadaan samata bixinta dadka wali halkan lagu la'yahay waxa la sheegayaa in gabar meesha ay ku jirto inay nooshahay iyo inay dhimatay Allaahu aalam Ilaahay baa og laakiin waxaa loo badinayaa gabadhaasi in meesha ay ku geeriyootay waxaa sidoo kale isoo taraya dadaallo ay sameynayaan dadka shacabka ah iyo ehelada dadka guryahan dumay dabaqan aada u jeedaan ee iga dambeeya ayaa dumay oo dhowaan la dhisay waxay dadka qaar sheegayeen in xitaa laba injineer dhismahan ay ka qayb qaateen oo markii hore mid uu bilaabay markii dambena injineer kale u dhammaystiray laakiin la isweydiinayo sababta guri cusub uu u dumi karo inta badan dhismayaasha soo dumay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay galaaftaan nolosha dad isku qoysas ah dhowaan ayay ahayd markii sarta shilinka oo ku taala degmada Shingaani ay ku dishay 4 caruur ah oo wiilal oo walaalo ahaa ee Allah u naxariistay gurigaasi oo ilaa hadda isna dudunsan maxamed soo feysane TV-ga Shabeelle magaalada Muqdisho